السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان خيارتنا داور إسا إذي الكين با ميل كستو هاد جوكتان كسور نوادا مركالي يوميد كميدا برامشدان دي كوكو تلقى اللي ماتو أو سبتيا تاريخ دونا أي كو بيغان تاهي لبدا بشا مارسو سندكا لبكون إيا أفريا لباتن وبرامش كي وقوه الرييي وحان دي كوكو هيا قضباء آد مهيموا هادبا مريكن كايا لشيغي يا إنو كبلا بي غزة مانتا diyaarado inuu kaga daadiyo raashin sababtu maxay tahay isaguna ma wuxuu ka baqayaa Israa'iil arabtii kale Israa'iil baaba hor joogsatay inay gaadiid ku geeyaan shixnadaha iyo waxa kale hadaba su'aalo badan oo arintaa la iska weydiinayo iyo ujeedada Mareykanka uu ka leeyahay arintaas ayaan barnaamijka idin kugu haya waxa soo kale aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa xootiyiinta iyo badacas oo warar cusub ay ka soo kordheen waan idin haya hadaba qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijka aanu maanta idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay arinta ku saabsan sheeko la yaab leh oo sir ah oo ka soo baxday ciidanka Israa'iil iyagoo sheegay si la yaab leh in loo dilo oo ay isticmaalaan khidado aan horey loo arkin Kataibul Qassam magaalada Gaza hadaba waxa ay Kataibul Qassam adeegsatay ee ilaa hadda ay ka yaaban yihiin askarta nooca ugu badan ee askartooda lagu laayayna ah waa nooc sidee ah kaarta sidee ah ayay isticmaaleen hadaba sheeko la yaab leh oo laga qoray arintaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka dadka Soomaaliyeedna si gaar ah ula shaqeeya haddaba bulshada meel kasta aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan bangiga caalamiga ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiga oo ka shaqeysa in ka badan 165 waddan oo caalamka waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeysa dirista lacagaha ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer wixii faahfaahina boqolanta kugu dhowey IBS Bangi kulanti wanaagsan khiyaare mar kale meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenna maanta oo sabti ah qodobka ugu horeeya waxaynu ku qaadaa dhigaynaa muddooyinkanba waxaa socday diyaarado cirka cunto looga daadinayo Gaza waxaasuna wax ay ka galaan malaal leeyahay diyaarad wax laga soo daadiyey waxba ma ka tarto halkaas dadku gaajada haysa iyo siday cunno ugu baahan yihiin waa in maalintiiba dhowr boqol oo baabuur oo xamuula la geliyaa la leeyahay oo wada xamuul shixnadaas in la geeyo marka waxaa la yaab noqotay maanta in Mareykanka uu ku soo darsoomay dadkii diyaaradaha wax ka ridaayay waxaa la dhihi jiray sheekadan ha la isku dheelo waay ha la isku dheelo ha la isku ciyaaro maa wadaa oo kale waay Mareykanka muxuu wadaa ha la isku ciyaaro Mareykan maa Israa'iil u diidee haddii uu raashin baabuuro inta ku soo qaado uu Gaza geynaa yiraa maa Israa'iil hor istaagi kartaa sida carabta ay u hortaagay tahay oo kale maay u istaagi kartaa yaa loo sheegaa marka waxaas marka hadda waxa lagu leeyahay Mareykankii isaguna aayaddii soo qaatay Masar iyo Hebel iyo cirkay ka daadiyeen kanay ka daadiyeen sida loo lahaa Faransiisa ku jiray ha markaa annaga saaka annaga hana loo feystay uu yiri hayay muxuu soo dayn doonaa markaasaa diyaaraduhu wax ka soo daadiyey
marka sheekadaas marka waa sheeko aad u baahan in la isweydiiyo su-aalo badan ay keentay sheekadaas. Haddaba marka waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu sameeyey daadintii ugu horreysay oo uu cirka kasoo daadiyey gargaar isagoo ku daadinaya Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin Maraykan ah, waxay sheegeen in Maraykanka uu fuliyey howlgalkaas lagu daadinayay gargaarka ee hawada laga soo daadinayay. Magaalada Gaza ayaa laga fuliyey waxaana soo daadiyey 3 diyaaradood oo noocyadu yahay C-130. Haddaba dhanka kale, shabakada la yiraahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan waxay sheegeen in 3 diyaaradood ee Maraykanka ay daadiyeen 66 saraadiiq oo ay ku jiraan gargaar iyagoo ku daadiyey magaalada Gaza. Waa tahay waxaa markaa shabakada NBC iyaduna ay leedahay in waxyaabaha la daadiyey ee Maraykanku maanta daadiyey ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanku inay tahay 38,000 oo qof qadadood 38,000 oo qof wixii ay ku qadayn lahaayeen ayaa maanta soo daadinay dheheen warqad taraatihiin. Maxay isticmaasheen 3 diyaaradood oo C-130 la yiraahdo, haye 66 ayaan ka daadinay oo maaragtay sanaadiiqa, maxaa ku jiray 38,000 qadadood? Wajiba qadaaiya la yidhaahdaa, hal mar dadku waxay ku qadayaan maanta qadadiyaa soo daadinayneen. Marka sheekadaasu marka iska daa dadkii kale, annaga dhan iska dhaaf. Maraykanka gudihiisi miidiyihiisiyaa ku dhagan hadda. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu qoray joornaalka la yidhaahdo Politico ee waddanka Maraykanka ka soo baxa inzaalka ama waxa ay daadiyeen oo ay cirka ka daadiyeen Maraykanku waxa uu daboolka ka qaaday daciifnimada maamulka Biden, taasoo ku wajahan sida uu ula dhaqmayo xukuumadda Netanyahu. Haddaba joornaalka wuxuu leeyahay in hawada laga daadiyo, samada laga soo daadiyo raashin ayay ka fursan weysay dowladda Biden, waxaana ay ku guul daraysatay oo ay awood u yeelan weysay inay qanciso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo hortaagan howlaha gargaarka lagu siinayo falastiiniyiinta dhibaataysan. War maxaa waxaan kugu wad dhibaatadan iyo mushkiladan? Joraalkii iyo warbaahintii xanaaqsan waxay leeyihiin ma waxaa ka baqatay adigana Netanyahu? Netanyahu inta wariyaha ka wareeg dariiqa tiraa wixii Masar joogo dhan gelin kartaa. Marka sheekada waxbaa geeyey ha lagaa sheego miya? Saas waay marka. War annaguna kamaana aamusin dadkii gaajada u dhimanaye waxbaan geynay oo kalaa laga rabaa maahane. Maraykan jidka ka leexda inta dhaho oo wuxuu gargaar Masar iyo meelaha ku jiro dhan uu gelin karaa Gaza, laakiin ma rabo. Marka warbaahintiisa waxaa leedahay yaa u sheegay filinkan maamulka Biden waa daciifnimadiisu bannaanka soo dhigay. Haddayba taas dhab kaa tahay, daciifaa tahay waayo waxa Netanyahu amar aa siin karto ma aa diyaarada u qaadane. Marka waxaas iska ruwaayad waa yaa loo sheegaa lagu leeyahay. Waa tahay qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba maanta barnaamijka idin kugu hayaa. Runtii waa la yaabay laftirkeygu kaartada ay isticmaaleen Al-Qassam iyo sida askartii ugu dambeysay ay u laayeen kaarta cajiiba waayo. Xataa qalbiga qofka kuma soo dhacaysaa leh sida waxa ay isticmaaleen kaartada ay isticmaaleen dagaalyahanadaas. Marka waxaa leeyahay adduunka taariikhi ay ka dhigeen taariikh. Haddaba Israa'iil wixii lagu sameeyey kaartada loo isticmaalo waa idii soo wadaa. Laakiin marka waxaan galayaa xuutiga, xuutiyiinta waray soo saareen 2 toddobaad in muddo laga joogo markab Ingiriisku leeyahay oo shidaal iyo waxa kan waday ayay garaaceen. Markabkii marka waa degay maaho. Markabkii markuu degay ayaa Ingiriiskii marka waxay rabaan inay markabkii soo saaraan, oo markabkii dee shirkadii iska lahayd waxay rabtaa markabkii in la soo saaro, la habeeyo, oo dee markabka lacag badan ku fadhiyaa la dayactiro oo howl badan laga qabto. Dhinaca kalena bay-ada badda ayuu wasakaynayaa oo shidaalkii wuu daadanayaa. Qaylaha meel walba ka socoto baddii oo cas oo dhan ayaa maaragtay shidaalku ku sii faafayaa. Marka
waxay rabaan marka ingiriisku inay markabkii soo saartaan maraakiib kale imaanaysa nag uu ku haya xuuti shalaa ugu dambaysay maraakiibtii halkaa joogtay qaar ka mid a oo soo saari lahayd ayuu weerar ku qaadaa laleeyahay marka waxaa la yidhi nimayow adinka maxaa rabtiin markabkan waa degay waa quusiseene ee aan la soo baxnay maa naga leexataan marka waray soo saareenaa laleeyahay xuutiga oo sheekadaa ku saabsan wakaaladda wararka ee turkiga anadol waxay leedahay xuutiyiintu waxay ku dheggan yihiin shardi ah in marka hore gargaar la gaarsiiyo gaza si markaa ingiriisku uu ula soo baxo markabkiisa isagana cajiib nimo kale caadi maaha gacanaa u taaga aniga xuuti abu yamana la yidhaha abu yaman taariikhda markaa dib u eegtay carabta waa dadka ugu geysisan waayo abu yamaniyiinta caadi maaha marka nimankan waxay yidhaahdeen war markab aa la soo baxaysa male wixii ag yimaada nagtaa ka gelinaynaa ee maxaa dhacay marka markabka maxaa ka rabtaa gargaarka deg deg ha loo geeya dheen gaza haddaan gargaar gaza la geyn ingiriis lama soo baxaayo markabka meeshaan ku jira waa la ysku baaba'ay dheen nimankaasu marka niman caadiya ma aha waxay leeyihiin gargaarka waa in la geeyaa dadkaa gaaja u dhimanayaan marka meeshaas gargaar oo aan la geyn markabkaa ma bixinaysa marka gargaar la geliyo ayaa markabka aa qaadanaysaa waa tahay marka sheekadii la yaabka lahayd way noo soo socotaa oo ku saabsanayd kaartada ay isticmaaleen alqasaam laakiin markan waxaan galayaa warbixin la leeyahay golihii wasiirada ninkii ugu tunka weynaa gans ninka la yidhaahdo oo golaha wasiirada qaybta golaha dagaalka la yidhaahdo ayaa waxaa la leeyahay ninkii isaga iyo netanyahu way isqabteen waa ninka macalinka weyn iyo xirtiisu ay rabaan netanyahu inay ku bedelaan dowladdan mayalka adag ee maaragtay wadaadda ku sheega yahuudda ay ka buuxaan inay meesha ka saaraan oo gans ninka la leeyahay ay dhisaan hadda warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin ninka gans la leeyahay yahuudiga ah ninkaasaa ka sarreeya dadka afti la weydiiyey oo cod laga qaaday oo maaragtay wax laga weydiiyey sheekadan ninkaasaa kor u kacay nimankii wadaadda ku sheega xisbiyadoodii iyo kii netanyahu iyona hoose u dhaceen dadka way naceen waay macnaha dagaal media lagugu bilaabaa waxaa bilaabanaya dadka aragti laga soo aruuriyey ayaa waxay sheegaysaa in waxaasu dhaceen aa lagu leeyay waa dagaal ka mida media waay waxaa isticmaala reer galbeedka ogaada marka ninkii netanyahu marka dagaalkaasaa lagu qaaday warbaahintii reer galbeedka dhan waxay leeyihiin dadka yahuudda markii aan la kulannay aragtiyadooda weydiinay dowladdan in la riday rabaan meesha ka baxdo netanyahu iyo wadaadda ku sheegiisa waxaa kor usoo kacaya ninka la yidhaaho gants gants waa ninka halkan netanyahu kula sawiran waa ninka la leeyahay inay ninkaa ka dhigaan prime ministerka soo socday rabaan maraykanka iyo saaxiibadiisa marka maxaa la isku qabtay ninkii marka waxaa la yidhi berito oo axada ayuu u dhoofayaa maraykanka kadibna ingiriisku soo maraya waa nin wasiirka ah dowladda netanyahu waa qayliyey af labadiiuu qayliyey haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray joornaalka la yidhaha yadocood axranood ee israa'iil ka soo baxa wuxuu yidhi ninka la yidhaha gans wuxuu u safrayaa washington iyadoo uusan wargelin ninka la yidhaha netanyahu maba kala hadlinba waa iska baxaa uu yidhi waxaan u socdaa washington shaqada uu u socdo marka maxay tahay joornaalka yadocood axranood wuxuu leeyahay gants waa xubin ka tirsan golaha dagaalka waxaana magaciisa la yidhahdaa beni gants wuxuu aadi doonaa beryo axada washington kadibna wuxuu soo mari doonaa london inta uu halkaa joogo kulamo ayuu geli doonaa oo markaa ku saabsan waxa socda haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda benyamin netanyahu ayaa isagu waxaa la leeyahay arrintaa aad buu uga caraysan yahay wuxuu yidhi ayaa la leeyahay sida joraalka yadocood axranood ay qorayso in gants uu u sheegayo israa'iil inay leedahay hal ra-iisul wasaare keliya oo aysan ra-iisul wasaare kale lahayn marka gants safarkan uu aadayo maxay tahay marka hadda waxna ma ka qaban kara mogtahay gansku waa nin awood la waayo macalinka weyn iyo waxaan xertaanu ku xaray yahuudda waxaan uga yaaba sheeke yaablaa jirta ra-iisul wasaaraha dadka ay isdagaalaan qaarkood xilka ma ka qaadi karo waa lala leeyahay dowladda waxaa wax kuleh maraykanka iyo
نوكاس يو أوح كله متابكرو مركا نيكن مركا هاوشا سالكاس يو نمره قلاف كودا إركا يو اسكشرين هداو مركا شاكا لياب كله أن ليابي أيا ندين شيكي دورا كارتدا استعمالين أكتايب القسام ويرادي وقدم بي كان عاي زيتون إيا خان يونس أي كان عينا ليا شاكا مكان عالي هداو مركا وحا جرال ليا هاي بابور أي قبصدين هادا كور قارنا أي قبين نمكالي لا كتائب القسام أو عيدا مدى إسرائيل أي لهايين بابورتي مركا وحي كرددين دريس عيدا أو فربدا أي كرددين أفر صدا كوفيده وحي يردان أي كرددين هوبكنا ويكسو الدشين واتان رور جان فيديو يعان عرقناي أيغو نكتكوها يهوبكي أي كسو فرتين هوبكينا وايستان مركا وحا اللي ياي ciidanka Israa'il droonkiisa iyo diyaaradihiisa waxay kala garan waayeen kataaibul qasam iyo askartooda waa isku labisay noqdeen in laga soo adeegto markii la rabo labiskooda ba la soo xirana kabahoodi wuxooda hubkoodi la soo qaadana nimankii agtooda inta la imaada nagta laga geliyaaliin hadaba sheekadii ugu dambeysay waxa leedahay 26 askari ayaa lagu dilay xaafada la yiraahdo Azaytun oo Yuhuuda waxaana loo dilay nidaamkaas sidoo kale Khan Yunis jabka ugu weyn wuxuu ka soo gaaray nidaamkan marka farsamadaas waxa leeyahay maalmaha nimanka ever looga dhigay waana sheeko la yaab leh hadaba telefishinka Al Jazeera ayaa wuxuu qoraya ciidamada Israa'iiliyiinta sida ay u dhintaan hadaba arintan waxa leeyahay sheekadan way qarsoonayd waxa daboolka ka qaaday oo qarxiyay nin wadaad Israa'iili ah oo lagu magacaabo Ma'ir Ilyahu kaasoo sheegay inay la yaab ku noqotay waxa meesha ka socda waxa uu sheegay in dagaalyahanada muqaawimada Falastiiniyiinta ay markaa dhowr jeer sameynayaan inay ku labistaan oo ay xirtaan dareeska ciidanka iyagoo markaa sida kula dagaalaya askartooda wuxuuna qiray in Israa'iil aysan wax guul ah ka gaarin inay dagaalkan sii wado wax guula oo ay ka gaari doonto marowleeya Gaza maba guuleysan karno leey askarteeni iyo lama kala yaqaan marka sheekada waxa leeyahay nimankan wadaaday yahuudeedka ah ayaa waxa u waramay askarta qaarkeed waxay yiraahdeen war drone ah haysataan nimankan meelaha socda ma soo qabataan oo nimankan waxaaba nooga daranay dhahayn ninkiyo agtaada imaanayo nag ku siinayo waa ku dilayne askari yahuudiya moodayne askarti dareeskii wataa kabihii wataa qorigii wataa koofiyadii wataa kale adiga sheeg adiga ma kala garanay askari marka gacantu ku taagaya marka soo baxda nab uu kugu siira waxaan idaa askartan oo dadka dilaysa maxayd marka waxay raadeen dharkii iyo wixii ay qaateen nimankii waa ka kaartadaas u isticmaaleen dagaaladii ugu dambeeyey marka waxaa leeyahay askar fara badan ku dhimatay waa la sheegay in mahane nagta laga geliyay marka sheekadii marka qarsoreed ayaa waxa Al Jazeera waxa leedahay waxa banaanka keenay nimanka wadaada ku sheegay yahuuda ah oo askarta la xiriira waxay raadeen dhibkaasa meesha ka jira mana guuleysan doonaan dhahay nimankan caqliga iyo kaartada iyo maskaxda ay ku dheelayaan wax caadi ma hadaba marka wararkii ugu dambeeyayna waxay sheegayaan Barito oo axada in wafdi ka socda Hamas haddana ay tagi doonaan Qaahira wada hadalladii iyo wixiiba haddana mar kale la gudagali doonaa sida ay warbaahinta qorayso waxaa sidoo kale iyana halkaa ku wajahan Israa'iiliyiinta iyo Qatar halkaa ay tagi doonaan Mareykankuna halkaa waa tagi doonaan iyaguna madaxdii CIA-da si mar kale wada hadalladii bal dib loo bilaabo inkastoo markii dhibaatada xasuuqo dhacday ay Hamas aad u carootay haddana waxa leeyahay xoogaa dhinaca maaratay Masar iyo Qatar iyo ayaa aad culays u saaray Hamas laftirkeeda waxa leeyahay war wax un aqbala dadkiina waa la arayaan dhibaato ka taagan meeshii gaajo wax nolol maba loogu tagayo dadka la leeyahay marka iyaguna culayskaas haysto oo saasa marka pressure u saaray marka wixii warar ay soo kordha waa arki doonaa fakar iyo aragti wixii aad ka qabtaan barnaamijkana qaybaha commentska noogu soo qora iyo fariimaha hana iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka sidoo kale haddaad nagu cusub tahay iloobin subscribe-ka YouTube-ka
هذا عصب تاي فيسبوك أنا فلو قري سمر والبرامج ده نادو هالشو أي كو صور دعان مركز شو قلنا أنت عن مركز البرامج كله مدا كل ما إنه يسعى على صور صعدات يا الله إنه حندي كجت جيا سداسيو نبتقريو.